ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa warka soo baxay xafiiskiisa waxaa looga hadlay wareegtadii uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee la sheegay in shaqada looga joojiyay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warsi xaafadka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yiray warka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee qusayay shaqada ra'iisul wasaaraha iyo isku daygiisa ciidan ee uu kula wareegay xafiiska ra'iisul wasaaraha waa tilaabo baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka. Mas'uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu yiray warsaxaafadka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu yiri ra'iisul wasaaruhu waxa uu si caadiya u sii wataa shaqo maalmeedkiisa, waxaana ka go'an in uusan cidna ka haybaysan gudashada waajibaadka qaran ee saaran si dalka uu gaarsiiyo doorasho horseeda in awoodda si nabada lagula kala wareego, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay oo wareegta ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble la adeegsado erega madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrintaas oo muujinaysa in xiisadda labada mas'uul ay meel sare gaartay. Cali Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.